شركان شرائد اي سيدة ودي شركة او قبتين ماريها وكالة حبكها يا فلامك عبد الله محمد شامع عري واي وهليا المسؤولين توقو سرسا وكالة سي حفيسك اي كوليهين مقالد هرقيسا وحا اسكدا فعين اي دوميا ورار بيان امورا واي شيغين مدوي كيو دنبيين ورباهين تلو مرين اي وكالة حبكها يا فلامك جيستك لو حي فافاهين كبحيان شقادة اي دولدو احيان يقو فرمو كلا دوان وديري داد اي شيغين إني سومالي لان كتهريبيان حبكها فو حيو بيدا وانا كوان يقو ارمها سكا هادلايا كستا ومان تجيرا وحي ميلو كواب ترسدان وكالة دو دو محي قباني سيدا مقع ايدا كواب وحي لي رادا وكالة دا هورو مارينتا حبكا اي فلانك وحي هورو مارينيسا حبكا اي فلانك سيدا يكو هورو مارينيسا وحي هورو مارينيسا قفل السول قو هورو مارينيا والقرنيا waxay dhinaci tayada laga hormarinaya wax laga hormarinaya haday noqoto dhinaci gurinka wax laga hormarinaya dhinaci dhoofka wax laga hormarinaya dadka xijiga leh oo iyaga laftooda iyo talooyin badan iyo tababaro badan iyo wax badan la siiyo oo waxina loo magacaabi doonayna inaanu buuxino kaalinta go'aanka ka wakaaladahaana nu qaadanay aniga iyo maareeyaha xeenka oo dhinac fadhiya wuxuu noqday marka hore in xeerki siyaasadii wakaaladu ku shaqayn lahayd horta la curiyo waxa baryahan idinkuna miidiya ka maqlaysay oo la soo marinayay oo u badan dad aan xabkaba lahayn inay shirar jaraa'id ka qabtaan inay dadka waxay doonaan u sheegaan in dad kaalinta bannaan markii hore dan ku qabay kaalinta bannaan ee aan abtirsiya lahayn ee wakaaladu isu urursanayn markii hore dan ku qabay inay doonayaan inay halkii bannaanaato oo halkaa la gufeeyey ay doonayaan inay mar labaad u dalooshato waxay dadkaasi markaa bilaabeen barbagaado iyo dacaayado iyo been abuur ay samaynayaan oo dadka ka dhaadhicinay marka waxa leeyahay war dadka caqliga leh ha fahmeen waxa meesha ku jira dadana istayaala oo dhiig miirata oo dadka dhiiggooda cabbi jiray oo ah kuwii wakaaladda laga sameeyey ba horta barbagaandada wada dadka ay heleenna waa dad ay garanayaan inay arrintaa u heelan yihiin oo ka dhageysanayaan haddii ay dhab tahay oo ay jirto in laga cabanayo gabadh Frenchia intii aanu joognay annagu wakaaladahan magacoonayn wixii ka yimaada ama gaala ka yimaadeen ama muslimna ka yimaadeen gaaliya islaamtoona lagala xisaabtamayo innaga nagala xisaabtamaya annaga wakaaladii mas-uulka ah wixii dhib ku yimaadana dhibteeda annaga leh wixii wanaag iyo horumar ku yimaadana sharafteeda annaga leh media wax la mariyey ciddaas halka ma iman karto wardee laba iskeli maayeen ina tiraadu waa cabanaya inaad haddana tiraadu sharcigii haddana gacantayda ku filanaya yaa aqli galmaa waa shacabka waxaanu ka rabnaa inaan nala shaqeeya oo aynu wada shaqeyno oo aynu wax wada qabsano oo aynu beeyadeenna ilaalino oo dalkeenna ilaalino ayaanu shacabka doonaynaa dooni mayno annaga iyo shacab inaan xumayno dadka haddaba suu maareeyuu sheegay aan beeyada lahayn oo dhegta ka maqlay beeyaa jirta oo miidiyaha isi soo taagay oo waxaan jirin sheegaya sida uu maareeyuu sheegay ciqaab bay ku mudanayaan waxaan ku daraya waxaa jirta dad aan wakaaladda ka haysan warqado oo intay cadaan kaxeeyaan ama miidiya kaxeeyaan buuraha la taga iyagoo sifo sharciya tuugo ku socda cadaanka uu wato saxaafadda uu wato iyo isaga qofkan wakaaladda ka wado warqad iyadana waajib baan ka qaadayna wakaaladdu ay ka qaadaysaa Cabdifataax Cismaan Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.